wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeysayba safar iyo howlo shaqo ku joogay gobollada bariga Soomaaliland ayaa habeenkii xalay tolo soo gaaray magaalada Barbara, waxaana kulan la qaatay qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Barbara. Kulankaasoo ku saabsanaa barashada dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Barbara, waxaana ugu horreyntiiba kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo sidwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay barashada dastuurku. Dastuurku waxa weeye waa waxa aynu doonayno inuu noqdo, waxa dalkeena Soomaaliland de qaanuunkiisa koowaad oo waxa weeye muddadii la ansixiyay ilaa iminka aan aad iyo aad waxa weeye dadku uga wada sheekaysan. Marka wasaarad ahaan waxa weeye howl maalmeedkii wasaaradda iyo mandate-kii ay u xilsaarayd ee maxay tahay waajibaadkeedii qaranka ayaa lagu soo daray. Marka hadda in dadka reer Soomaaliland la gaadhsiiyo hadday tahay dastuurka iyo xeerarkaba, taasoo la ujeedadayo in ay tahay runtii inay dadku de marka ay fahmaan oo marka ay xuquuqda iyagu leeyihiinna gartaan, hadda waajibka waxa weeye dalkooda ku leeyahayna ay ka warqabaan. Dastuurkeenna runtii wuxuu baahan yahay in la barto, si qof waliba u ogaado xaqa uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Taasna waxay imanaysaa marka aynu dastuurkeenna aqoon u yeelano. Waa markii u horeysay ee barnaamijkaasi gobollada Soomaaliland laga fuliyo, iyadoo ilaa gobolka awooda la wadi doono. Xafladeenna waxay noqon doontaa saddex qaybood. Qaybta hore oo ah maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta oo iyaguna xaflada soo dhaweyn doona. Qaybta labaad oo khubaradii wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ay ku jiraan odayaashii wax ka qoray axdi qarameedkii Soomaaliland lagu aasaasay. Madaxda gobolka Saaxil, kuwa degmada Barbara iyo xubno kaloo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan wasaaradda xiriirka golayaashu ay ku soo bandhigaysay barashada dastuurka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay. Mudane Maxamed Xaaji Aadan, aad iyo aad bay sharaf ugu tahay. Waana kugu soo dhaweynayaa Maxamed. Waana wax shardi waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliland ah inuu wax ka ogaado waajibaadkiisa qaran, midda shaqsiyadeed iyo midda guud iyo midda isaga ku waajibtay. Waxa dheer waxa loo yaqaano difaaca ama in la daryeelo bulshada, oo ay ka mid yihiin xubnaha jilicsan ee bulshada sida kuwa laynoo sheegay naafadii oo kale, caruurtii oo kale, shaqaalaha oon xuquuqdeeda lagu xadgudbuunayana la sugo, kuwaasna waa protection ama waa xuquuq la sugayo oo dastuurkeena ugu qoran. Markaan u imaado degmadeena Berbera ama gobolkeena Saaxil, fursadan ay wasiirka iyo tiimkiisu inagala joogaan ee ay inoogu soo bandhigayaan culumta ku duugan dastuurkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland, marka ugu horeysa waxaa fiican inaynu dalisno dabaqnadeenna. Marka horta dadku waa inay bartaan dastuurku wuxuu yahay. Markaa nasiib wanaag maanta waa maalintii afraad, buuggii baa inala yaalla, buuggaa dhammaantee waa inaan wada barannaa. aniguna shaqaalahayga waxaan jecelahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, buuggaa waan u qaylin doonaa. Intaa ka bacdi waxa weeye in qaranka wixii dastuurkeena inaynu baranno waa sharci weeye, waanu soo dhaweynaynaa, waanu baranaynaa. Waxaanu kula talinayaa wasiirka iyo agaasimaha, horta marka u horeysa barashadani waa ugub. Maanta waa wixii markii u horeysay aan maqlo dastuurka waa la baranayaa, waanu soo dhaweynaynaa. Biso dastuurka iyadoo loo raacayo qodob qodob amaba si xidhiidh ah looga baahinayo miidiyaha dalka, kuwa dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahayba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinayaa bulshada gobolka Saaxil in ay wax ka barato dastuurkooda. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaraddu muhiimadda saarayso sidii loo baran lahaa dastuurka. Intaa kadib madaxweyneheenna maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu gartay mar labaad in dastuurku mudan yahay in wasaarad loo xil saaro si ay u gudato waajibaadka dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa ay leeyihiin qaranka iyo ummadda u leeyihiin si loo gaarsiiyo. Taas oo iyadana waajibaadkeedii annaga nala saaray, annaguna sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay inaan waajibkaa gudanno
oo gobolada dalka aanu gaarsiino dastuurka. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intii ay joogeen magaalada Barbara waxa ay xadhiga ka jireen xafiis cusub ee wasaaradda ku yeelan doonto magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxiib. Maanta noo tahay farxad aan la koodi karin, wasaaraddana waxay u tahay hanqaad bay u tahay, bulshadana waxay u tahay wax u soo dhawaaday oo ay inta badan ay maqli jireen oo maanta ay heli karaan inay booqdaan xafiiskii oo ay ka helaan ama ay weydiiyaanba su-aalo waxay uga baahan yihiin. Waxaan wadmudan wasiir aan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay wasaaraddu ka bixi doonto maanta waa barbilow inay geli doonto haddii qaranku leeyahay iyo guriyeyntanka waaweyn ka bilic badan. Waa ilaahay mahadii saakana haddii aynu magaala xeebeedka Berbera aynu ka furay xafiis weyn oo insha allahu gudan doona waxqabadka ay wasaaraddu doonayso inay gobol walba gaarsiiso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay mas-uuliyiintii qaranku dhammaantood si hagar la'aan ah iyagoo howlkarnimo lagu yaqaano iyo waxqabad mas-uuliyiinta Berbera inay dhammaantoodba saaka halkan xaadir ku yihiin. Maslax 78 telefishinka Ariel Berbera.